مدح دقاميت كيدو وان كسو ساري قو آمد عيلف وين كو تاقيراي مدح وينها لدورتي عبد الرحمن محمد عبد الله عيرو ايا حبنا كاميدي اي لكل من مانتا بغربور مدو ايا هكامين اي ان كستو او تصوير تا بغربور مدو كليا العركي الى ورديو اي حقوغال هليسو ايا شيغ اي ان ايو هليين حبنا كلي او كاميدا مدح دقاميت كاسي هدبا مدح وينها لدورتي ايو عقاشاني محيكا وضحدين محوس يا هاوشيت كاي وكل مين وربحين تينا نيا يعني نكفر غينا لنا بقر عثمان ومحمود بورمدو هي مدح دقامي دو هو قامين أيوه أي الله كل مين مدح وينها الله طورتي الصومالي لان عبد الرحمن محمد عبد الله عيرو كاسي وكوكا بلي جورجيس إلى ورديو هو سوى يحوق قال هلا يسوى أي شيء جاية مدح دقامي تكيم مدح وينه من أي ولقاتين كل الألباب دو حلين هين وايك كوا ذا حضيان بلنقادي دي iyoo midowgii siyaasadeed ay labada deegaan sameeyeen sidii loo suurtagelin lahaa ee ay isbaahaysiga talada ku guuleystay u sii amba qaadi lahaayeen qorshayaasha labada dhinac ay ku heshiiyeen madax dhaqameedkan ayaa guul ka soo hooyay go'aankoodii inkasta oo ay dad badani filayeen in aanu soconayn maadaama uu suldaankii guud ee beelaha habar jeclo uu ka maqnaa goobtaasi hase yeeshee waxa ay ku awood sheegteen guusha cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi ciixo uu gaadhay taasi oo beenisay aragtiyihii ka soo horjeeday madax dhaqameedka majaraha uu haya beelaha habar jeclo cismaan uu maxamuud buurmadow ayaa noqonaya jahayaha iyo rogrogaha siyaasadda ee somalilan inkasta oo aanay wanaagsanayn madax dhaqameedku inay ku milmaan siyaasadda hase yeeshee dood ay iyagu qabaan ayaa oranaysa siyaasadda lafteeda ayaa geedkii noogu timid balse annagu geedkii baanu joognaa oo siyaasadda ugumaanu tegin gurigeeda kulanka boqorka iyo madaxweynaha ayaa looga wada hadlay colaadaha ka taagan gobollada bariga iyo sidii loo soo afjari lahaa ee ay somalilan nabadgelyo ugu wada naaloon lahay midnimada sidii hore loogu sii marin lahaa iyo sidii waxqabadka kor loogu qaadi lahaa saddexda gobol ee bariga iska xiga kuwaasi oo ka dambeeya somalilan inteeda kale labadii sannadood ee ugu dambeysayna marti gelinayay colaado iyo dagaallo xooggan kuwaasi oo saameyn weyn ku yeeshay nolosha dadka ku nool goboladaasi saamiga beelaha habar jeclo iyo sida ay uga soo dhex muuqan doonaan xukuumaddiisa ayaa qayb ka ahayd qorshayaashii ay ka wada hadleen madax dhaqameedka iyo madaxweynuhu waxa ay si weyn u gorfeeyeen guushii ay gaadheen iyo waddada siyaasadeed ee cusub ee ay somalilan u jeexeen oo haatan u jehaysatay midnimo iyo horumar madaxweynaha cusub ayaana si weyn isha loogu hayaa guud ahaan bangeyga soomaalida iyo somalilanba waddada uu qaadi doono iyo qoondada xukuumaddiisu nooca ay noqon doonto.